<laughs> Assalamu alaykum wa rahmatullahi ala wa barakatuh. This is Baghdad Online Academy of course in English for career development. We are going to talk about CV writing or resume writing, how to section out, how to how to write the education part of your CV. We are going to how education CV. This part of the resume is very important for current students, recent university graduates, or people with little work experience. <laughs>

with no experience, about, about one year experience. أنت بدل ما حلا فدل يا قفك باجك وتو لكن ten years experience يجا هستو because قفك إن أورنتي يعني you know set up organization كسوش شقي خبرة شقة أولي هاي organization هذا سيدا وش يعني يقانو سيدا لا لفظ يقانو ااا accomplishment إيو achievement سو هذه هذه organization المهمة ده نسوي أرضا مرة وبعنا كلها تلنا وحنا أنا مركز استير جامعة ده يقتو حتى سكوت ده إن أتسي volunteer آ meelo ooga shaqayso because experiencegaas yes, aad buu kuu caawinaya because adduunyada maanta runtii waa addunyo la raadinaya xirfad scale ability to do qofka inuu wax qabto wax sameeyo so marka markaad experience leedahay oo aada hore wax usoo qabata taas micno weyn

theqcto waxaad arkeysaa shaqo micnaha e n sometimes waxaad arkaysa of shaqo loo baahan yahay qof secondary school wato in qof maser wato uu gudbisanayo waxaa dhacda inta badan qofkaas in la qaadanin maserka wato waxa laleeyahay you rq

So I actually, do I have the qualification? Am I underqualified or overqualified for this job?

now job seekers list their educational history in reverse chronological order beginning with the most recent or current degree program okay see the experience of the education history the most current the most recent chronological order mitka would then be ayala gilabaya then mitke kuwakala el-horaya any for example that mustaka would then be mustaka then bachka then secondary schoolka and so on and so forth each entry must include the name of the school the location the degree received major or subject area and the year of graduation malawat was also an

ayaa laysiiyay awad micno badan ayay ka tarjumaysa because inta badan waxaa leysdhahaa qofkaan haddii outstanding uu ka aha waxbarashadiisa willaso be outstanding atwork though not nssarly yani shardi maaha of waxaad arkaysa markuu jamacada dhiganaya active ahaa ahaa younow outstanding

the addition of awards or honors are also is it. not required but does provide good information about a future employee, because job seekers include all of their education to show that they meet the required education level for the position. Being very successful in one's education often means that a job seeker is serious and a hard worker. And yeah, the best student in the department,

hereally dservdit w u shaaystay wo u qalmaa so mnehedu ay ofkan haddan shaqalaysiino jamcad x oo sumcad iyo magac lagu yaqaano reputation iyo image fiican adduuba a kabato mnehedu waay qofkan actually wa of hard worker ah oo serious ah shaqadiisna kasoo bxi doon hadaba aan egno sida loo qoro aa hesna xamplekan conal univrsity ethca newyork wa maa jamcada mesa ay kutaao digree-ga laga qaatay nb a nral management sanadka laga qaatay labada kun sanio toancsidoo kale afka wxu qoray isla jaamcaddaas yudtook addii isla jaamcaddii ey tahay wuxuu ka qaatay b a socology labada kun iyo sagaalki isla jaamcaddi mua atayaadaa waa system maraykanka laga isticmaalo oona la siiyo ardada ugu daraja sarayso amaba ugu bundo sarayso